dadka reer Muqdisho ayaa bilaabay qaarkood in ay ka barakacaan guryahooda iyaga oo ka baqaya in ay sii xoogaystaan xasaradaha ka taagan magaalada caasimadda. Qoysas deganaa agagarka daljirka Daasoon ayaa shalay bilaabay in ay ka barakacaan guryahooda ka gadaal markii la soo duldejiyay ciidamada cad u ahaa musharrixiinta mucaaradka, kaasi oo ugu dambeyn ciidamada dowladda xalay saq dhexe ay ka saareen meelihii ay soo galeen. Xaaladda ayaa weli aad u cakiran, iyadoo waddooyinka caasimadda iyo isgoysyada muhiimka ah lagu arkayo cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee haramacad. Daljirka Daasoon oo siyaasiyiinta mucaaradku ay sheegeen in ay ka dhigi doonaan isu soo bax ayaa waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda, kuwaasi oo wata dabaabadka dagaalka. Qaar ka mid ah dadka farakutiriska ee ku haray guryahooda isla markaana xalay lagu dul dagaalamay ayaa shabeelle uga sheekeeyay xaaladda ay ku sugan yihiin iyo wixii xalay ku qabsaday guryahooda. Xalay galgaladan ahay bacadadaanan ku galgalahayay anoo ka gambahaya anoo xabad ka gambahay. Marka dhibaatada jirta xalay madaxa dhulka ka maqaadin joogta aad iyo aad ay mataqaanaa noo argagixisay. Dadka deegaanka wixii dhaawac ku dhaceen lama haayo, waa lala orday, wax hadda lahaayo ilaa hadda male. anagoo un xaafadi iskaga jirnay yaabanay madaxa gedgedaynaa fadhina meelan aadnana waa garala'na. Hadda ciidamada waa luuqyada inay ku jiraan waa u jeednay, laakiin anagu uma tegino, maba u tegi karno dad oo mataqaanaa amniya ma geli karno. Waxay soo degeen shalay ragaa joogay, xalayna ragaa yimiday adiga lixdii saac iyo xoogaadii. Xalayto mar maaragtay horti shalayto galabtii maaragtay dadka xoogaa waxaa ku abuurnay xanaasid kackicitaanaho oo qaxaho hala baxo hala joogo ca ah. Annagu waa iska yaraysane, waxaan islahayn caawo imaad maaragtay iska berdiin xaaladda maaragtay haddeer waa iska degan tahay aad saas isaga joogtiin. Annagoo sida iskaga joogna xalay maray 7 saac ay tahay oo habeennimo iyo wixii ka dambeeyey adiga xabado dhinac walbaba ka yimaadeen. Haddii dhinac walba ka yimaadeen ciddii iyo reerkii dhammaa qaargagaxa ku abuurmay waa la kabluxaysay. Qof walba cunugay ka gaartay iyo qofka ka gaartay hore u xambaaratay habeennimaa la kala yaaca. Wadada Maka Almukarama oo ka mid ah waddooyinka ugu mashquulka badan ee magaalada Muqdisho ayaa saakay haawanaysa wax gaadiida oo isticmaalaya wadadan ma jiro. Isgoysyada ku tirsan wadadan waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo xaqiijinaya ammaanka. Dadka ayaa iyagu si caadi ah u lugeynaya, mana jiro wax gaadiida oo isticmaalaya wadadan. Waxaa xiran goobaha ganacsi ee wadada keliya, waxaa furan meelaha shaaxa lagu cabo iyo sidoo kale cabitaanada. Ilaa haatan ma jiro cid soo banaan baxday oo wadadan timid. Meelaha qaar ayaa waxaa ku ciyaaraya kubad caruur, sidoo kale caruurta isticmaasha baaskiilka ayaa sidoo kale lagu arkayaa wadada. Ma jirto wax haatan ka soconaya wadadan oo dibadbax ah, ciidamada dowladda ayaa ku sugan wayna haawanaysaa. Ma jiro wax gaadiid ah oo shaqeynaya iyadoo dadku ay cagahooda maalayaan, sidoo kale waxaa xiran goobihii ganacsiga. Dibadbaxyo aan sidaasi u buurneyn ayaa siyaasiyiinta mucaaradka waxa ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada gasha airportka caalamiga ah ee Aadan Cadde, inkastoo markii dambe ay kala eryeen ciidamada dowladda. Wadooyinka Muqdisho ayaa waxaa hadba dhinac isu dhaafaya gaadiidka gaashaaman oo ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa ah mid aan caga badan ku taagneyn, iyadoo hadallo ka soo baxaya siyaasiyiinta mucaaradka ay sheegayaan in marnaba aysan dib uga laaban doonin go'aankoodii ahaa in dibadbax ay ku muujiyaan aragtidooda xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay mamnuucday isu imaatinka dadka xaalado la xiriira cudurka COVID-19 oo ku soo laba kacleeyay gudaha dalka Soomaaliya. Zakari Axmed Muuse, TV Gashabelle, Muqdisho. Waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud.